علي وانا دي سلام اياه وحا إلا إمي كيغا دا دعلا ني سوماليا أما قبيل سوماليات با كودي هنا يا سومالي دحدويت إنو دا هذا أحمار عن شعالها سومالي نوان نعبنا إنو كدحي دا هذا أيو كودي ردي وإلا عدكتا أحمار باندون اياه إنو دا هذا يسوه سومالي دحجوك هده سومالي دو داد كنو عاو فكرة اياه أما سومالي نما دا هنا كو عياران ربا لبس باسين أيو سدا كاسي كوبا ديردين كوبا سو ديردين كي إلكا أتاق أشكالا أفكا أتاق أشكالا هاي أفكو دحاليستي كوبا ديردين إنو راد حباشي بان قلعين نايو سومالي بان نعين حباشي وحي قبطا بقول كون كبضان أو سومالي وريرك أغادين لأي داحدة أوبضان حباشي وحي قبطا دور اسكول أو مغالة دا بورا مكادسنا هل كابا لغو دقايو اسنم تايكو سوهو قامسي بريغاس dadkaasi qabta kuma wada hadashayn in aad tiraahdo Soomaali waxaan ka jecelahay Itoobiya Muusebihi markaan u meel tagayo amba uu gobnimada iibinaayo wuxuu soo qaataa diwaan gunnimo nin gobnimadiisi iibiye sharaftiisi iyo karaamadiisi iib geeyay wuxuu soo qaadanayaa waxa noqonaysa gunnimo dad Soomaali macna kale ma leedahay laakiin anuu waxaan arkayaa inay tahay gunnimo waxaan soo qaadanay waxa kale oo la yaabay markasta oo ay wadanka Soomaali dhibaateenayaan min samaroona ayay ku darsadaan oo ka haystaan kaasi marka uu qurxiyaayo wa decoration reerkan ay isku qurxiyaan ninka samaro mar walba markii ay gobnimada iibinayeen madhuka samaroonka ay Ciise ay iibinayeen min samaroona ayaba afayeen oo hayla socday ka abihi xabashada badishaalay dhanba way dhaawacday walaalkii aan isku kala saayn hebel goot ninka la dhaahdo war reenuur waxaan maleen aabihi inay dishaba amba gacan gooyseba isaga aabihi isna waadigaarka ayuu dhulkii xabashi loo mitirinayay ayuu hor socday qoladii reerkii reer geysay isaga qayb hor socday waa ninka arkay marka way isticmaalaan reerkan samaroonku ayay isticmaalay isaga way ka faashadaan baan maleen siiraan iyo makaxaysan jirin laakiin ka muusab xamel ka soo tagayo mid samaroona ama dhulka markuu soo yimid ay mid samaroona ayuu si ka haysta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo hambalyeynayaa ninkii boorba ka hadlay ee lahaa anagu Soomaali baanahay exactly Soomaali baanahay ninkaas inaan garanayaan uma leenaya haddaan garanayna heestan uu qaadayay ninka lahaa baan garanayaayo Yuusuf Cali Cawar baa loo oran jiray nin yaro qaban buu ahaa iyo isagu inuu qaadi jiray ma kala garanayo Yuusuf ka laftiisa inuu qaadi jiray barigaas anu barigaas iskuulka Camudeed baan ku jiray marka ninkaasi deerka samaroonku wada buuni ma aha iyo sheekii iyo ma de nin baahana waa gun hore loo sheegay waa baahi waxa uu geeriyay sheekh halkan soo fariisto oo leedahay sheekh albaladka oo deerkan u naxamleeya iyo buuni oo laba nin oo ilmaadeera midna amaana midna caaya deerku wada ma aha deerka cid walba uu ku jirtaa de ka wadaniga Soomaaliyeedna waa ku jira sheekh xasan deeyaa jooga boqolaalin oo sharaf leh oo samaroon ayaa jira sida animeka hawsha u wadno ama talada aan ku jirnaa waxay tahay in gobolkaasi uu go'o uu maamul gaar ah isagu sameysto uu dowlad gaar ah dhisto uu dowladda Jabuuti ee jaarka laana wax la qabsado ayaan ku talay jiraa Soomaalida waxaan leeyahay ficil marka ay calanka noqoto sheekadu marka ay calankeena iyo dowladnimadeena noqoto inkastoo madaxweynaha aan ku faraxsanayn haddana kama kaftami karnayno waa inaan meel cad iska taagnaa markay calanka noqoto qaranimadeena markay noqoto dawladnimadeena markay noqoto waa inaan meel iska taagnaa wixii inaga qaribay ama cadaw ino soo raacay inaan iska riixno weeyaan reerkan imi xabashi baan ku biirnay leh waxa xabashi baa walaalayaa leh berigii sayidkii sayidkii deemar ahayn internet ma jirin communication ma jirin sayidkii sidaas ku hayeen dagaalkaas berigaa sayidkii ku ahaa boqolaal sano horteed sayidku gabay badan buu ka tiriyay u leeyahay waa laba walaala ilaa waaga aakhiro marka waliba bariga sayidka way sideen waxan baarsanay uu ka dhigayay sayidku diinta islaamka oo shahaadada uu qabanayay iyaguna ma ay rabin oo dagaal bay kula jireen sayidki marka maantana waa tiin maaha wax kale isbedelay maantana gaala jacaylku waa kaawn sayidku waa kiilaha nar qutayali ya kufra nabiy moodeene nacallu ku fuulay daba nashleysane nagaw tiin kufrigi narashta weynay nasab hada tiin gaalada nicil ahayd ee wakiil sayidka wa halkii uun waa gaala jacayl
وقال تعال قال كاي حمباريان اي سيدان اي عدول بكتعليين قال تعال وي مركو هلكي اون بحال ما انت انتاغنا لكن سيدك اما لهين بوسبيليتي ما انت انايسنو يا قوت ما انت انايسنو يا سدا انترنت كان غو ود هلينو ان كو عدين انه موقف كان يا سومالي نمدين ان كو دفاعين ما لهين سيدك لكن ادبنو دليل يا ددكنا داودا كو ان برنامج هذا في عن سو سميه ده العاقه سميه اي شير غري لايك يسار يرادنا ان اد اسارتا مره سومالاي كو كره فكر كسليم كسو غدبنينا ان ايدان داونه مركات ارقته ادغونا اشير غريسو او صاحبته كلا او شير غريسو ايا جيلا انت سو دليل ددك وريس كنا داودا انو جيدناي انغونا وحن او تفحيدنahay او سدي عمر مختار جليب كو وخيدناي ان قرنمده الصوماليه dowladnimada Soomaaliyeed karaamada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aan ilaalinno inkastoo aad u badan ay meeqeyshe oo qolo wax kasto oo Soomaali naceb dareerkan uu ino soo raaciya qolo kaysan iyaga ino soo raaciya oo aqoos wal insiinaa boodanaya oo iyaguna aqoos dhulba ku ibsanaynaa boodanaya yaani waxa yara aan dhiciba kareen oo laga xishoodo dayaqsi rabbi kales ayay de ka shaqeeyaan waxaas ka shaqeeyaan Soomaali naceb ayay de wadaan iyagu anagu waxaan leenahay waa beetin anagu Soomaali wax ka hoosay umad diyaar waneen qabiil Soomaali kamidina kaliye dowlad ma noqon karo abadan taawan diidanahay ma dhici karto dowlad Soomaaliyeed ba jirta ta kale niman wal mid dhigideed ee reerkana dhibaatooyada haysta waxa weeye nin walan ba siyaasi waa kawaasha ee dharka daadiya yaani amba walida dhaqanta ee dharka uu sita waa de siyaasi waa Faisal Cali waxa uu laajibti waxaan sameeynaa mucaarido halka ma ka sameeyneena deegaanka Soomaalida ee dhukan de u leeyahay ajabuut xuduud la leeyahay dhuka Ciise deegan iyo Sabarroon ba deegan ma adiga la dhukaas Ciise iyo Sabarroon waxay deegan 520,000 oo kilometir oo square ayay deegan waadiga la engineer baan ahay dhulkoodana askarna ma keen jawaabna uma sameyn kartaa Djibouti waxna kuma sameyn kartaa afka umbaad ka xumeeyneysa tikale Djibouti waxa leedahay possibility awood bay leedahay ماشي وحكا دارينتو إني دوقايسو أقل كان مورغان إني دوقايسو أود بأولاداي هدي أعرقتو إني تريد كتهين ودباتين إسان هل كان جوكتان بيدكو دوقاين إسان هدار عيدا سوارد أفتان العاية إسان دولد الجبوتية ملعويني إذا وطلادا نو جبهادا سوين إنا إيو وحبا سوين إنا وحايتا هاي وكي قادستي نمركا وحاوية قلدة عمر بات سميسين كدكتونا إذا إيوع هذا ما سمين كرتان وحا kuma dhici kartaan dadka meesha degana waa dadkii dalkan u dhashay waa reer Djibouti labada xisbi asmaro labadaba reer Djibouti weeyaan midkoodna ma rabaan in Djibouti khalqa la galiyaan bala dhibaatooyad baan idin salaamayaa Soomaali Soomaali wake up oo markay Soomaalinimo noqoto inay kala kaftamina markay qaranimadeena noqoto inay kala kaftamina runta u sheega oo ku cadeeyaadna wadi salaamayaa